Xukuumadda Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarinayso xogta qaranka taasoo laga heli karo taariikhda Soomaaliland, xuduudaha ay ka kooban tahay iyo badka dhulka, iyadoo wax laga bedeli doono macluumaadka khaldan ee Soomaaliland kaga jira dhinaca Google-ka. Saasina waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waa mowduuc aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa runtii, oo aan dowladda aad ugu bogaadinayo in fikradda tan la soo jeediyey oo in la hirgeliyo la go'aamiyey. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qof kasta oo mas-uul ah oo dowladdeena ka tirsanay uu mar walba dhibaatooyinka inaga haysta la kulmayey, oo aynaan xog midaysan hayn meel walba la kulmaysay waxyaalo isburinaya oo aan maxaayto iswaafaqsanayn oo dalkeena ku saabsan, oo marka ama ha noqoto de caalamka kale marka aynu is aragnay la shirayno ama xogta aynu u gudbinayno ama sidaynu dalkeena uga warbixinayno, runtii weji ka bax badan kaala kulmayo sida ay u jirto. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujino, isuna tilmaano sidii loo ururin lahaa oo la isugu dubaridi lahaa xog midaysan oo dalkeenu leeyahay. Waa arrin hawl dhammaan aan cid u gaarihi aanay jirin, wasaarad u gaarihi ma jirto oo keligeed qabanaysa hawshaas. Waa hawl cid walba laga rabo, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdu leedahay laga rabo, iyo weliba xogta dhaafsiisan ee looga baahan yahay hay-adaha ama maxaayto gaarka loo leeyahay iyo wixii la xidhiidha. Waa sidii xogta loo ururin lahaa, la isugu dubaridi lahaa, mid midaysan loo samayn lahaa. Yuguna xubnihii kala duwanaa ee halkaas ka hadla ayaa tilmaamay in macluumaadka Soomaaliland guud ahaanba dib loo eegi doono. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.